بسم الله الرحمن الرحيم. مدير الوزير فرحت بين لو تهي ان اد لوغو تيمادا جيد هور الدفاع اما جيد هور دغالكا رنتي waxaan rabaa halka inaan uga mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta galmudug khaasatan gaalkacyo ama wasil iyo ciidamada kale oo kala goonida ah oo ayaguna ka socda galmudug sida ciidanka baxdo iyo ciidanka jawle oo dhamaantood ka garab dagaalamaya xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaarayna guulo la taaban karo فرحت بين لوتها مانتي ورنتي عيد مدو اي جارين قولو رسمي اه اما ها تو عيد مدى كسو جل جدود شبالا الحكي مدو جل جدود كسو بيغان ويغنو قولا جاري يكوي هل كان كدى قال لما يهو بيغو دم بارو بحيني اغان ويغنو قولا جاري قولا ها ديغا شاكي دونا وزيركا غاشان ديغا شاكي هيا لكن وزيركا وحروينا كسو دوويو ان مانتي ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo ka garab dagaalamaya iyo shacabka Soomaaliyeed ba ay khawaarijta ka gaareen guulo waaweyn kana qabsadeen meelo muhiim ah insha Allah cadawgeena uu jabay lala baacsanayo aan looga hari doonin godadka uu galay kala wasiir markaan ma ahan tii labaad iyo tii koowaad iyo tii saddexaad inta aan noogu timid difaaca inta aad noogu timid jiidda hore waana dhiirigelin runtii loo baahan yahay kuna beegantay xilligaadii adoo mahadsan ku soo dhawow. Asalaamu calaykum.